Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti waan wanaagsan. Akhyaartana daawanaysay meel kasta oo joogtaan. Halkani waa xarunta koobaad ee telefishinka caalamiga Star TV ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaaray amintaan idin soo gudbin jirnay warbixiyaan idin ka haynay arrada Soomaalidu degto mandaqada Geeska Afrika iyo gudahaanba caalamka. Warkana waxa idin la socodsiinaya anigoo ah Xariin Maxamed Koosaar. Qodobada ugu waaweyn ee hadii rabiidmo warkayga ku daawan doontaana saaxiibayaal waxa ugu waaweyn. Xisbiga muxaaridka ee wadani oo tilmaamay inaan la siyaasadeynin arrimaha xajka sidoo kalena sheegay inay istaagtay dhismaha wadada Ceerigaabo. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo walaac ka muujiyay arrinta xujaajta ee xukuumadda Soomaaliya soo faragashanayso. Maayarka magaalada Hargeysa oo sheegay in dib loo bilaabayo wejigii saddexaad ee kor loogu qaadayo bilixda caasimadda Hargeysa. Waxaan warbixin idin ka diyaarinay dhalinyaro dhammaysatay jaamacadaha dalka oo sameeyey wax soo saar cusub oo dhinaca beeraha ah. Taliska ciidanka debdamiska ee Soomaaliland oo raalligelinka bixiyey dabla sheegay inuu ka kacay mid ka mid a wakaaladaha biyaha ee Soomaaliland. Telefishinka caalamiga Star TV ayaa waxa uu warbixin idinka diyaariyey malcaamad quraan jirtay ku dhowaad qarni oo ku taala gobolka Sidanaag. In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay waddanka Afghanistan. Akhyaartana daawanaysaa intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn ee waqti xaadirkan daawan doontaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaannu idinku haynaa intaynu ku guda jirna xilli tebinta wareedda Star TV. Haatanna ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.